عيارته صوت ما تعالي ايش كده عالي اسكندية هدي دتك قارئين جيران بس قوام بوحاوي مالا غفور مالا ترين عند ماني انا تاقل عن ترينك وضا راعنا محوها هاي نبضي آيانا عن آدمي دت بدل محيرا ذان مرحبين حسن قل مدو سانو كقبائي كانو كقبائي كاسو قبائي انا زارت سيدي دلو انا وحنك شغير السياسة دي سياسة دانا دت ربوت اهو روبوت او سودنا حجيده او هل مر للدنيو هل مر لا دارما دد كلا دوون رايي كلا دوون له قف ولبا وحوله قمه قف ولبا قمنا قورتي او جيرو يا دمانتينا حديث سياسه دي سوتي لا اسكو جيجيدي او ما يا سدا ما سدا وا ما يا سانا كرون لا اصلاحا وحا سو دن مركا حبار دمانتيس دمو ايا اوي دعاء دمانتينا درو isjijidki iyo kala ra'yi duwanaanshihi iyo isku muxuu ahaay booxaleyntii iyo wixii oo dhan waa soo dhamaadeen Soomaa maxay ku soo dhamaadeen Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda maxaan qabi karaa marka yaansan wax u qabi karaa qofaan wax u qabo ma jirto qof wax iga bi'isay ma jirin waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana sax ku ahaayeen mowqifkaas inay qaataan sax ku ahaayeen waa la qumanay laakiin qumanaantii waxaan ku guuleysanay meel lagu soo wada dhameeyo oo waxaan isku raacsanahay inaan keeno teendadii hadii la tagay kadib kala ra'yi duwanaash waa dhamaatay walaalihii iyo saaxiibadii wadadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo galagaareen waxaan leeyahay ayaarta soo dhamaatay caadi iska dhiga caadi iska dhiga hadii dadka qaar idin jiraan bas waa buuxay meel laga fuulo mala tareen aan dhammaanayna taagan aan tareenka wada raacno muxuu ahay nabadda iyo aayaana aan aadno isma qabqabsa karno isma xagxaga karno haddaan isku noqono annagoo isqabqabsano oo isxagxagano hadafay ahdaaftu waa weyn oo aan sheegay ma gaari karin madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmo ka leeyahay qadarin uu ka leeyahay talow ka leeyahay kuma mashquulayno soomaalidu hadda waa la bislaaday dhaqamadii hore waa kasoo guuruwaynaa oo nadidibi jira qaarkood inta dhimanna waa kasii guurinaa soomaalidu waaye aragay noqoto waxna waa bartay khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahaybo dad taladan hore usoo marayaa jooga madaxweynihii hore Xasan Sheekh la doortay guddoomiyihii hore golo shacabaa la doortay guddoomiyihii hore aqal salaa la doortay dadka jooga waa dadkaas fursadda marka madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday madaxweyne qoqor marka waxaan leeyahay wax kaa ba'an ma jiraane dadkaada qalbigooda leh hel cid kale ku haysa karta ma leh taaladu reer galmudug ay kaa jirtaa galmudug banaankeeda wixii ka socdo ku yimaadeen inaan yacdhaan annagaa nalaga rabaa